dab dhaliyay khasaare weyn ayaa subaxnimadii hore ee saaka ka kacay suuqweynaha xerada qaxootiga xagadheera. Dabkan ayaa geystay burbur hantiyeedoo baaxad leh, walaweysan jirin cid ku dhimatay amabase ku dhaawacantay. Waxaana sida goobjoogayaal aan la hadalay ay noo xaqiijiyeen in dabkani ka dhashay korontada dabka oo ku jirtay meherada uu dabku ka kacay oo ahayd goob ganacsi oo lagu hagaajiyo taleefannada. Qaar ka mid a guddiga suuqa xerada qaxootiga xagadheer oo la hadlay warbaahinta r t n ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen, iyagoo hadalladooda u dhigay sida tan: magacaygu waa cali kaynaan maxamed, laakiin cali dumaal baan ku magac dheerahay. Waxaa ka dhacay xagardheer, shil baa ka dhacay oo dab ah. waxaan filayaa adiga hal section oo ilaa iyo 12 store ahba hadda naga gubatay oo noocyo fara badan isugu jiro, cosmastic iyo alaabad waaweyn isugu jirta. Marka alxamdulilaah, ilaahay baa mahadlay sida ay masiibada u dhacday ee xilliga ay dabka uu naqabsaday. Marka aan fiirino, ilaahay wuu noo nimciyey. Hadda intaa ilaahay nooga ekeeyey, gurmugna waan helnay oo ma garanaysa. Alxamdulilah, ilaahay baa mahadlay, aad baa nooga u gurmaday. Saaka abaarihii 2 saac iyo wax la jiro markii ay ahayd magaalada dab baa ka kacay. Xagadheerna waxay caado u lahayd intii maxaan ku radaaye ilaa subindadii 30 sano qaxootiyada ay joogeen in mar kastaba dab uu ka kaco magaalada. Magaalada muddadii ugu dambeysay ee ii gubatay waxay ka dambeeyey balaan fiican baan u samaynay oo jidad baa muxuu isgogoynaya oo 6 mitar iyo 10 mitar ka kooban baa loo sameeyey. Magaalada muxuu ahaa xeryaha qaxootiyada 3-da, waxaan u malaynayaa midda ugu balan fiican inay tahay xagadheer. Waxaana aad isleenahay in uu dabkaas ka kacay korontada muxuu ah magaalada ku jirto. Magaalada 2 koronto baa yaalla, Kenya Power iyo matoorro caadi ah oo iska maxaan ku dhahdaa dad private uu leeyahay, labadaba way ka jiraan. Muddadan 7-daadkan muxuu ah Kenya Power way naga maqneed, cilladooyin baa jira. Matooradii kale caadiga ahaa baa sameynayay, inta badanna Kenya Power iyo matoorada caadiga dabka kiciya, laakiin Kenya Power xalay soo hoyatay marka inuu iyada ka kacayna ma naqaana, iyo matoorada inay yihiin. Laakiin goobahan hadda maxaan kuraa dabka uu ka kacay, meeshuu ka kacay waxaa nagu war ahad daqiiqada ka hor aan maqlaya meel maxaan kuraadaa moobeelada lagu hagaajinayay inuu dabka ka kacay. Dhanka kalena, sargaal ka tirsan shaqaalaha hay-adda Red Cross oo qayb ka ahaa gurmadka masiibooyinka daminta dabka oo isna goobta ku sugnaa ayaa sheegay dadaal dheer oo ay sameeyeen inay ugu dambeyn ku guuleysteen dabkan oo geystay khasaare baaxad leh. Si kastaba ha ahaatee, xeryaha dhadhaab ayaa waxaa marar badan ku soo noqnoqday gubashada suuqyada ganacsi ee ku yaal xeryahaas, iyadoo sababta lala xiriiriyay in dhismaha suuqyadaasi ay ka samaysan yihiin cooshada, isla markaana ay sahlan tahay in dabku si fudud ku kaco. Bashiir Gaxnuuga, RTN, xeryaha Dhadhaab.